رمضان كريم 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 شهر عظيم عظيم. muuqaalkan waxaan ku sharxi doonaa qaab fudud oo aad u xisaabi kartid pibiska adigoo isticmaalaya calculator ama gacantaada adigoo isticmaalaya. aan ku bilowno sida loo xisaabiyo pibiska. tusaale ahaan aan soo qaadan lacagta euro USD. sida caadada ah lacag walba ama beer walba wuxuu leeyahay bid oo ah selling price iyo ask oo ah buying price. bid oo ah marka euro USD sale u galeen waxay qiimaheedu wuxuu naga bilaabaa 1.19 eber eber. taas waxaa la mid tahay intrigeena marka euro USD sale u galeen wuxuu naga bilaabaa 1.9 eber eber. waxaa ku soo hora ask waxaa waaye buying price marka aad tusaale ahaan lacagta euro USD marka buy aragto inaad ku gashid qiimaha wuxuu kaaga bilaabanayo ayaa waxaa la dhahaa ask ayaa la dhahaa. so marka euro USD haddii rabo inaad buy u galo tusaale ahaan sida ka muuqato tusaale ahaan wuxuu naga bilaabanayaa qiimaha 1.19 eber 21. so markaa buy u galaysid lacagta euro USD intrigeedu wuxuu noqonayaa 1.19 eber 21. so hadda marka waxaan filayaa inaan isla fahmno waxa laga wado bid and ask price. haddaba su-aasha meesha taalo waxaa waaye sidee u soo saari karaa haddii u baahanahay 30 bib oo take profit ah iyo 30 bib oo stop loss ah. si aad u soo saartid 30 bib oo take profit ah markii euro USD aad sell u galaysid waxaa sameynayda intriga ayaa waxaa ka jaraysaa 30. si aad 30 bib u jirtid waxaad eegaysaa dhibicda kadib waxaa dhanka bidix ka xigta 5 lambar ayaa ka xigta ama 5 digits ama 5 god ayaa ka xigta. marka waxaad target gareysanaysaa godka ugu dambeeya marka laga reebo labada god ama labada digit ee ku xigta ayaad ka jaraysaa 30 bib. haddii tusaale ahaan ay markaa ay ka horeyso labadaas god ay ka horeyso lambar macnaha ama tiro 9 ah saddexdooda ayaa isku qabanaysaa. tusaale ahaan hadda macnaha godka ugu dambeeya markii laga tago dhibicda kadib godka ugu dambeeya ee shanaad marka laga tago labada god ee ku xigta eber eber waxaana ka horeyso tiro 9 ah. waxaa sameynaya marka 900 ayaa waxaa ka jaraya 30. 900 ayaa waxaa ka jaraya 30 waxay noqonaysaa 870. sidaa darteed TB-ga wuxuu qormayaa 1.187 eber. meesha 900 ahayd markii 30 laga jaro waxaa soo baxday 870 sax. marka waxay noqonaysaa 1.1870 iyo eberta ugu dambeysa oo aan awal u xisaabin oo ka tagin ebertaas waad iska qoranaysaa. marka TB-ga wuxuu inoo noqonayaa markii euro USD arabno inaan sell u galno qiimahaas ayuu inoo noqonayaa. waxaa inoo soo haray stop losska. stop losska waxaa sameynaydaa 900 ee waxaa ku daraysaa 30 waxay noqonaysaa 930 taasoo ka dhigan 30 bib oo stop loss ah. marka stop losskeena wuxuu noqonayaa sida tan 1.1930 eber ayuu noqonayaa. waxaan rajeynaa inaad fahamteen. markaana asla eegno ayadoo buy ah ask price markuu taagan yahay waxaa sameynaydaa digitka ugu dambeeya marka laga reebo labada digit ee ka horeysa ayaa waxaa niri waxaa ku dare haddii aad buy u galaysid waad ku daraysaa haddii aad sell u galaysidna waa ka jaraysaa TB-ga haddaad rabto inaad soo saartid. marka hadda qiimahan intrigan waxaa waa 1.19 eber 21. so marka waxaa rabnaa annaga inaad TB-ga soo saarno markii euro USD ay buy tahay. markay buy tahana waxaa ku dhaa mar walba waxaa sugnaataa markay buy tahay aad rabtid inaad xisaabiso bibiska waad ku daraysaa qiimaha intriga ayaad ku daraysaa inta bib aad rabtid markaas. hadduu sell yahana qiimaha intriga ayaa waxaa ka jaraysaa inta bib aad doonaysid. so marka wana waxaa sameynaynaa digitka ugu dambeeya ka tagayna ayaa dhahnay labada digit ee ku xigta waxaa waaye eber 2. marka eber 2 meeshaas waxaa ku daraynaa
soddon bib. Marka waxay noqonaysaa meesha eberta waxay noqonaysaa soddon iyo labo ay noqonaysaa. Eberta meeshaas saddex ay isku bedelaysaa. Ama waxaad dhihi kartaa 902 oo lagu daray soddon waxay noqonaysaa 932. Sidaa darteed TB-gana markii aan u galayno Euro USD oo intarigana uu yahay 1.19 eber 21 TB 30 bib waxay noqonaysaa 1.932 hal ay noqonaysaa. Stop loss-kana wuxuu inoo noqonayaa 902 oo laga jaray 30 waxaa soo baxaya 872. Therefore stop loss-keena wuxuu la mid yahay 1.1872 hal. Waxaan rajeynayaa inay videogan oo wax badan idin taray. Fadlan insha Allah isku day inaad like saartid, inaad subscribe channelka aad saartid si aad u hesho casharo fara badan oo muhiim ah oo forex trading ku saabsan. Asxaabtaana inaad la wadaagto insha Allah.